السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمة بنا جمع ونكسن سيدو كلا كلا انتو ونكسن كون سيدو هذا برنامج كان ورقي سربو وعنسن عوانا دي سميانيان يقود بدي سبورس كودن بيه فضلا داود دي اتيا صاحب نوغو عصب جنال كان سبسكرايب نوسر صاحب بدي جوكت نو حرم وقال كان الله يقرأي سي اصحاب كلا دون اقار وانو كما سنتي وانا قانو موجسين وعنكو بالله بنا دبعا شيكو ينكي ويب يورب الليقي حلال العياري ايدو عوانا دبعا نهيست ارسنال او قول قارين قار اهان ويل كلا ومقع عمار كوين سو سكور سميه halka Manchester United laga soo idiyay goolii xariirka ee dabcan bartan kaga jiraan Ten Hagna marka la kulan ayaa u bilaawday asxaabta qiimaha badan Gunners ka jawaab Europa League waxay ku bilaawdeen gool kadib markii ay ka badiyeen kooxda Swiss-ka ee lagu magacaabo FC Zurich ciyaar ku soo ilaatay laba gool hal sidoo kale ciwaanka waxaa qaatay wiilka Brazilian-ka mustaqbalka fiican Lamar Quinos oo kulankan shabakana gaaray caawinta sameeyay 19 jirkan saaxiibada qiimaha badan wuxuu noqday ciyaaranki ugu horeeyay Arsenal ka tirsan oo kulankiisa kuwa tartanka Europe ciyaaratan iyo Rafael Mead oo sidaas sameeyay 1980 koodi sidoo kalena shabaqa gaaro saadirta waxay ka dhigantay marka Winners macal Arteta uu isbalay Eddie Nketa asagana shabaq ayuu gaaray marka Gunners si qurux badan ku bilaabeen iyo UEFA Europa League laakiin kooxda kale Ingiriiska ceeba ku dhacday Manchester United Old Trafford joogan la ciyaareen kooxda Real Sociedad United form kooda ugu fiican ku jira 4 kulan oo isku xigta guuleysteen si ay asbani ka simar argi xal Janis kala si way ka faa'iideysan wayeen United waxaa looga badiyay hal gool ever Bryce Mendes dabcan gool ku laaday second half kala dabcan shabaq Garcia Manchester United looga badiyay saaxiibada qiimaha badan United gool darada ku dhacday waxay kaga dhigantay waa markii ugu horeysay waa Premier League garoon kooda looga badiyo 18 kulan kadib oo tartankaane heerka group stage ilaa finalka laga bilaabo markii ugu dambeysay Old Trafford looga badiyay Europa League waxaa ka badiyay kooxda Spanish waana Athletic Club ama Athletic Bilbao Mars 2012 saadirtay marka tanaagii kooxdiisa wajigaba ay xarala kulmeen ina kale waxaan soo qaadan karnaa Mikaya Batshuayi asigana Chelsea uu ka reestay kooxda Fenerbahce ku biiray maalmo ka hor xalana asiga guusha siiyay kuran ee dabcan laba gool halku badiyaan waliba xilliga dhimashada ayuu Batshuayi guusha siiyay kooxda Turkishka ah ina kale weeraryankan waxa la leeyahay badq Belgium ku waa Mikaya Batshuayi haatan waxa uu soo ragash ciyaaraha Yurub asiga uu ciyaaray kooxaha Standard Liège Marseille Chelsea Borussia Dortmund Valencia iyo Fenerbahce dhammaan shabaq ayuu gaaray sidoo kale ciwaanada kale Yurub ka jira xaalada UEFA Europa League markaan si gaar ah u fiirnaa qaybka kooxda Lazio si high flying ku bilaabay kadib markii 4-2 ay kaga badiyeen naadiga Feyenoord ay raadab Matias Fassini ciwaanka u qaatay maadaama laba jeer oo shabaq gaaray Philip Anderson Luis Alberto si qurux badan dadan u dhameystireen kaalintooda waxay kaga dhigantay kooxda Borussia Sarri hoggaamiyo haatan 18 kulan ee guuleysan 29 kulan ugu dambeeyay Europa League oo ay garoonkooda ku ciyaareen halka kooxda Feyenoord bilcaks ku tahay 13 kulan ugu dambeeyay group stage ka safar aadeen hal kulan kaliya soo guuleysteen ayaa hal waa badnaayeen Jose Mourinho asigan dhulumanay oo dabcan ku soo guuleystay xilli ciyaareed kale UEFA Conference League isla Europa League qabsanay dhankaas waxaa laga soo badiyay gudaha Bulgaria oo kooxda la dogalaatay garacda kooxda Roma waxaan looga badiyay laba gool hal marka waxay kaga dhigantay Jose Mourinho iyo kooxda Roma kick off ka Europa League gool darre ku dhaaf furteen hadaba aragtidiina ka dhiibta Arsenal wiilkooda marka weyn soo ciwaanada qaatay Man United oo garoonkooda lagu lagday ina kala ma kala fiiriyay Lazio oo gool weyn gaareen Jose Mourinho asigan tartankan gool darre ku dhaaf furteen bal markaana gudaha Ingiriiska tagna maanta jimca maxalada lahaya maanta jaraa'id warkiis kubadda cagta ma jiro xogaa waxaa ka muuqda marka la fiiriyo Man United xal u murugoonay marka la fasho geerida boqorada Ingiriiska kuna Elizabeth II oo geeriyo taayo 96 jir ah 20 sano boqorad ee saadirta marka maanta coveriska ee Ingiriiska waxaa ku xadhan boqorada ayaa la maamusaya sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxa la leeyahay in dhigan ciyaaraha Premier League la ciyaaray gudi ahaan bo of ay la leeyahay doonaa lama ciyaaray sababtoo ah maanta jimca dhamaan sports qayba kala duwan ciyaar lahaa waa la cancelay boqortooyada guud ee Ingiriiska iyo UK haatan waxaa galay xilli barordiiqi tacsiil galay banooni warkiisa ma jiro saadirtay marka weekendigan ha sugan in Premier League la ciyaaro inkastoo leedahay aan gudoonka Premier League gudoonka FA ga waxay kulan leeyahay boqortooyada Ingiriiska haddana waxa la leeyahay lama ciyaar doona xalay ciyaaraha Europa League waxay ku sugteen gudaha Ingiriiska lagu ciyaaray waqtiga dabcan jadwalka waxa laga bedeli karin geerida boqoradi waxa isku dhawaan kulamada xilliga la ciyaar lahay laakiin haddu xalay Ingiriiska waxay galeen barordiiqi tacsiil adduunyada idin madaxda ku qulqulayaan dhankaasi London saadirtay marka banooni warkiisa ma jiro maalmaha ugu soo foolay qodobada gossip markii aan fariin ciwaanka waxa qaadanay ninka lagu magacaabo Jude Bellingham Liverpool ninka aanu arkan daawo qad ka dhex Liverpool waa Ever 19 jirkan xitaa Liverpool ma soo wey karaan xagaaga dambe laakiin Janaay rabaan in ay duulan ku qaadan Borussia Dortmund si ay kaga soo qaataan sida haatan Sport Bill ee daabacay subaxna dulta 100 milyan oo euro dhinaca kale tobaraha lagu magacaabo Thomas Frank oo kooxda Brentford oo gaamay wuxuu iska fogaay sheekooyin ku aadan inuu qabanay naadiga Brighton si uu galo booska u banay Graham Potter oo loo magacaabay kooxda Chelsea macallinkan wuxuu leeyahay wiil shaqaan dabcan ka heysta kooxda Brentford waana ku faraxsan oo ka dhawaajiyay sida Independent ee daabacay dhinaca kale milkiilaha kooxda Chelsea ninka lagu magacaabo Todd Boehly wuxuu taleefanka wacbiyay Amrik Aubameyang wuxuu la hadlay wuxuu raisul daji waan ogow dabcan ka naxsantay go'aanka ku raacdeen Thomas Tuchel kooxda ku keenay laakiin waxa loo ku garab taaganahay macallinka cusubne Graham Potter ku garab istaagi doona sida Telegraph ee daabacayso dhinaca kale agaasimaha kooxda FC Bayern Munich Hassan Salah Majid wuxuu qabowjiyay sheekooyin ku aadan Bayern
inay qalqaalo uu jirto qaadashada Harry Kane xagaaga dambe si Talksport ay daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea shaqa ka go'an haddii Graham Potter uu ku adkeyn la waxa u diyaarsanaa qaadashada macalinka lagu magacaabo Robin Amiron, kaasoo dabcan kooxda Sporting Lisbon hogaamiyo sida Daily Star ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle heshiis waxay la gaartay goleyaha Jarmalka Loris Karius, kaasoo Liverpool isaga tagay kadib markuu qandaraas ka soo idlaaday, wuxuu noqon doonaa backup sida Newcastle Chronicle daabaceyso. Dhinaca kale, goleyaha Spurs Hugo Lloris wuxuu shaki weyn geliyay Paul Pogba inuu ku World Cup ka qayb qaadan karo kadib markii ciyaarankan qaliin lagu sameeyey sida Football Italia ay daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag kooxdiisa Ajax ma uusan ka xishan xagaagan wuxuu rabay saxiix saddexaad inuu ka sameeyo ama uu ka soo qaato ciyaaranka lagu magacaabo Brian Brobery oo 20 jir oo weerar ka ciyaara, laakiin kooxda Ajax way iska diideen. Waxay dhaheen Lisandro Martinez iyo Antonio kugu filnaadaan siga dasan ee daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyinka Man United waxaa qayb ka ah qiimaha kooxda market value sare uu ka ilaa 400 milyan oo bona ku darsamay, waxaana ugu wacnaa leh kooxda oo natiijooyin gudaha garoonka soo ceshatay bandhigooda sare u qaadeen, iyo sidoo kale ninka Britishka ganacsiga lagu magacaa Sir Jim oo naadigan dalbaday inuu dabcan doonayo. Laakiin market stock value kooxda Manchester United sarena u kaco sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxaa ka go'anay gacanta ku soo dhigan wiilka lagu magacaa Mikel Mudryk oo 20 jir oo Ukraine ah, garbaha duulka ka tirsan Shakhtar, kadib markii Dejan Dega qaadan waayeen Janaay ee Ghana iska bixin doona 30 milyan oo bon sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa la qodobada kala soo qaadan karnaa xaqiiqda tababaraha kooxda Chelsea laga raacday Thomas Tuchel. Waxaa la leeyahay ilaaqaad kala dhexeeya milkiilaha kooxda Chelsea Todd Boehly wuxuu xumaaday markii uu dabcan Tuchel hor istaagay in CR7 la keeno kooxda sida Metro ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska oo kooban la soo daabacayna xaqiiqda kooxda Wolves ayaa dabcan gacanta ku soo dhigtay Diego Costa, heshiis waxay la gaareen hal sano ah, 33 jirkan waxaa lagu wadaa kooxda Wolves inuu caawiyo sida The Times ee daabaceyso. Bal markaan aan tagay dhankaas dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta laga hadlaa Inter? Waxaa leh xaaladdu waxay ku jirtaa caadi in crisis ka dhex jiro. Waxaa laga hadlaa guushii Lazio ee gaartay guuldarada Europa League ku dhacday kooxda kubadda cagta Roma iyo sidoo kale Juventus oo dhalinyarada haatan Gianni Sindone kadib markii 3 wiil kasoo dilacsiyeen Primavera ama naadiga labaad. Lagasaa Del Sporti, markii aan firin waxay leeyeen Inter Milan crisis ka jaba inay ka hortagaan. Waxaa la sheegay dabcan agaasimayaasha kooxda, macalinka iyo sidoo kale kooxda ciyaartoyda madaxa isla galeen kurana la wada qaata. Waxaa lesaan kooxda uma qalanto inay badbaadina. Saa darteed, markuu waxaa lagu heshiiyey inay dhacdo midnimo, Simone Inzaghi iska daacataa uga iyo waxyaabo ka tabanaya maamulka maadaama suuqa la geli waayey, difaaca tayo wanaagsan loo keeni waayey. Sidoo kalena ciyaartoyda waxaa loo sheegay macalinkooda inay garab istaagaan marka Inter waxay u baantay maalmaha nagu soo foolle inay ka baxdo xaaladda adag ku jirta maadaama guuldaran culus ay kala kulmeen AC Milan iyo FC Bayern Munich. Dhinaca kale, waxaa la Lazio oo Europa League baashaaleen kadib markii ay Feyenoord garaaceen 4-2 kaga badiyeen, halka Jose Mourinho guuldaro kale ka soo kulmay socdaalkiisa dankaasi Bulgaria, Fiorentina barbardhac ku dhaafurteen tartanka loo yaqaan Euro Conference League. Dhinaca kale, tan waxaan soo qaadan karnaa in leedahay dabcan kooxaha Milan iyo Napoli waa labada kooxood haatan ugu bandhiga fiican sare ee Talyaaniga. Stefano Pioli iyo Luciano Spalletti waxay ciyaaraan kubad qurux badan, mana la iska celin karo. Sidoo kale, waxay jiraadkan qodob ka soo qaateen sida guud todobaadkan Germany ay kulamada la ciyaaray waxay dhan Haaland iyo Lewandowski iyo Mbembe ciwaanada qaateen, laakiin Klopp iyo kooxis Liverpool waxay noqdeen big flop. Dhinaca kale, waxay la gasaa Del Sportivo leeyihin goodbye Elizabeth, waxay dhaheen nabadgelyo Elizabeth ama macsalaaman Elizabeth, maadaama boqoradii ay geriyood waxay dhaheen 27 sano ugu dambeysa ay Ingiriiska maamuleysay. UK-na haatan waxaa u taallay ka dhawaajin tacsi weyn oo sportiski sheekadaas waa la soo gabagabeeyey. Corriere dello Sport hadii aan fiirin, waxay leeyihin saari iyo kooxdiisu hawada sare marayaan kadib markii Stadio Olympic ayagoo joogaan 4-2 ay kaga badiyeen kooxda Feyenoord, kulan Matias Pessina kaalintiis uu qaatay. Jose Mourinho cabaadkiisa baxay wuxuu leeyahay waa nagala badiyeen, laakiin ciyaartoydiisa u ciyaaray xala falo bay ahayn Dybala, iyo markii la fish dhammaan xiddigaha kale wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay wadada guulaha inaan ku soo laabano. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen agaasimaha kooxda Napoli, mas-uulka lagu magacaabo Gunteli wuxuu leeyahay 3 sano ugu dambeysaan dabagal ku henay ninka lagu magacaabo Kawara, ciyaaryahanka dabcan Georgianka ee haatan loo baxsaday Kawara Maradona oo laga yaaban yahay, wuxuuna leeyahay director kooxda Napoli waxqabadku la imaaday wax ka weyn ayaa ka filan doonaa. Dhinaca kale, Bologna heshiis waxay la gaaray macalinka lagu magacaabo Thiago Motta, 2 sano contract uu saxay. Maalinta Isniinta ayuu dabcan shaqada kooxda kubadda cagta Bologna la wareegi doonaa, wuxuuna kala wareegayaa ninki Arsenis Mihalovic oo shaqada laga raacday. Dhinaca kale, tan waxay leeyihin Corriere dello Sportivo, Great Britain waxaa u taal tacsi weyn kadib markii ay geeriyootay Queen Elizabeth oo 27 sano ugu dambeysay boqorad ahayd. Tutti Sportivo aan eegno, ayagana waxay leeyihin saaxiibada qabada kooxda Juventus waxay hadda kadib bilaabeen dhalinyarada inay xoogga saaraan costiga ama qarashaadka ay galayeen meesha laga saaraa. Saul Miratti iyo sidoo kale Vagioli xilli ciyaareedkan si weyn ayaa loo adeegsan doonaa hadda kadibna xirmaan Juventus inay ku laabtaan xeradooda ama dabcan kooxda labaad ee Primavera si ciyaartoy loo soo dalacsii, maadaama kooxdan 200 milyan oo euro ay ka badan minus ah ay ku jiraan. Intaan kadib, markuu waxaa la Juventus minus kuma sii shaqayn karto. Waxay kaloo jiraadkan qodob ka soo qaateen ka hadleen kooxda kubadda cagta Inter Milan xaaladda ku xuntay kareyska ay ku jiraan Simone Inzaghi, waxaa la 3 kulan ugu soo foolay hadii uu kooxdu wax ka bedeli waayo waxaa laga yaabaa in laga xishoon
oo shaqada laga raacday inkastoo dacaanbeeba maraata madaxa fulinta inter milan uu leeyahy aan sharafno funaanada inter aan midnama muujino xaaladda ay ku jirta kooxdu wuxuu leeyay taageeraash uma qalmaan dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa tababaraha kooxda kubadda cagta torino yurij xoogaa isagana uu yara xanuunsanya laakiin waxaa leeyay kulanka sansiri ka dhacay berita kama maqnaan doona kooxdiisu u hogaamin doonaa sida u badantay inkastoo le gurigu kasoo hogaamina haddana macalinkan wuxuu leeyay ilaa waa tegi doonaa sansiri haddii aan fiirno yurub liig waxay dhaheen dibale iyo baloti oo caawin waayeen kooxda roma falo bay noqdeen maadaama ludogorets laba gool halkaga badisay laasi si awood ku dhahanay 4 gool iyo ebel ku geeyeen finald inkastoo qaybihii dambe finald 2 gool la imaadeen oo ciyaarta 4-2 noqotay vorantin niyo jabay la kulma bardhaxali ala ku dhaha furteen tartanka loo yaqaan yurub liig jaraa'idkana kama tegan ciwaanka caalamka kastoo ku aadan kuwan elizabeth tu inay geeriyooto waxay dhaheen waxaa baxday qof weyn oo taariikhda dabcan xusi doonto 7-ka sane ugu dambeysana uk maamuleysay bal aan fiirina markaan jaraa'idyada kasoo baxa dhankaasi gudaha spain maxay maanta leyn ayagana waxaan ku bilaabaynaa saaxiibada qiimaha badan kuwa kasoo baxa dhankaasi dabcan barcelona weli waxaa hadal shuuteena la hadalhaya ninkii lewandowiska wacdaraha u dhigay sport waxay dhaheen imbacta lewandowiski saameynta lewandowisku ila waxay dhaheen gudaha garoon kalimaan inuu dabcan shabaqa gaaraya kooxdii hogaamiyuhu u noqday sidoo kale wuxuu soo celiyay taageeraashii kooxda ka niyad jabeen ciyaartooyda asiga jeclaadeen macalinka iska daa maamulka waxaa la leeyay marka waxay u baahnaayeen shaqsi lewandowiski oo kale ah barcelona wax weyn uu ka bedelay waana xaqiiqa midaas waxaa leeyay lewandowiski keliya kuma eka shaqadii shabaq inuu gaaray ee wuxuu noqday hogaamiye kooxda isku haya jacaylka faraha badan loo qaban waxay keentay barcelonada dahabiga eed inay soo laabarabto waxaa kaloo jaraa'idka dabcan ka hadlay markii aan fiirnay mundo deportivo ayagana diiradda saareen saaxiibada qiimaha badan arrimaha ku aadan wiilka lagu magacaabo alcaraz oo tartanka dabcan wax weyn ka sameeyey kadib markii uu guul dahabi ee gaaray sidoo kaletana waa lamid shabakada marka wiilka spanishka alcaraz soo qaateen ciyaaraha tennis guul weyn ka gaaray waxay kaloo dabcan ka hadleen antoine griezmann xaaladiisa isku cakireen barcelona dacwey ku bilaabeen kooxda atletico madrid waxay leeyeen sharciga kubadda cagta meel ay kaga jirta mala ciyaarahan kursiga kaadka lagu haynay oo maalin kasta la ciyaasi nus saac ama 20 daqiiqo si lacagta aysan kaga dhimani kooxda atletico madrid halka dabcan arlon tojanami isagana uu leyay waxaan ku faraxsanay bilaabashadayda kooxda madrid waxaan rajeyna ayuu ka dhawaaj inaan waqti fiican la qaato sidoo kale shabakada sportin markii aan fiirin waxay leeyen wiilka dahabiga mustaqbalka fiican alcaraz ee usoo baxay spain haddii rafael nadal sanado badan uu haysta tenniska markaana waxaa dabcan mas-uuliyaddii hogaanka la wareegay alcaraz oo 7-ka guul muhiima gaaray waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen real sociedad oo faani karaan kadib markii dhankaasi gudaha ingiriis kusoo badiyeen laakiin waxay leeyihiin waxay ka badiyeen manchester oo murugo u taala maadaama boqoraddii ay geeriyootay sidoo kalena waxay jaraa'idkani luka modrij oo 7 jir noqonaya laiskama celin karo ayadoo modrij uu leeyay waxaan usii baahanaya siisankan markuu soo idaada mid kaleeto inaan madrid usii ciyaaro marka odayga da'maba karta ninkan waa jab yaryahay madridna kama maarmaan sababta weli stiil waa kan ugu saameynta badan kooxda oo kaalintiis ayuu qaadanaya asxaabta qiimaha bad ugu dambeyntii aan soo qaadan haddii ay jirana fiirina caawa kulamo kala duwan yurub laga ciyaaray haddii aan fiirina dabcan dhankaas spain waxaa iskahor imaan doona kooxaha girona iyo real valladolid kulan bilaaban doona 10 habeennimo xilliga geeska africa bundesliga jarmalka werder bremen waxay la ciyaaray kooxda augsburg kulan bilaaban doona 9 fiidnimo xilliga geeska africa halka dabcan franji liguana kooxda linis ee la ciyaaray sanaadiga lagu magacaa troyes kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10 habeennimo ee xilliga geeska africa guud ahaana barnaamijkeen ayaa wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynayna fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe inoo saar kumaasantiin daawashadiina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.